xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku doorteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xarunta golaha shacabka guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha ku meel gaarka ee golahu ay doorteen Cismaan Cilmi Boqore. Dhanka kale, haddaanu eegnana isla wararka Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd, ana murashax u taagan jagada madaxtinimada dalka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa waxa ugu baaqay xubnaha labada aqal ee dalka inay doortaan hoggaansa matabixin kara dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf. Shir jaraa'id uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay musharax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id arrimaha aad u fara badan oo salka ku haya doorashada ka socota gudaha dalka, isagoona hambalyad diiran u diray dhammaan xildhibaanadii dhowaan lagu dhaariyay gudaha caasimada tan Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay muhiim tahay isku xirka shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ama doorashada bishan dhexdeeda la qorsheynaya in la galo, sida ogtihiin madaxweynaha wuxuu ballan qaaday 4 sano ka hor in doorashadu ay noqon doonto qof iyo cod waqtigii loogu talagalayna la qaban doono oo ahayd September 10-keeda. Nasiib darro ma dhicin qof iyo codkiisa. Waxaa loogu yeeray electionkan election dadban, mana dhicin waqtigii loogu talagalay keliya ma dhicin. Waxaa dib loo dhigay 5 jeer. Waxaa la qabtay October 30-keeda dib baa looga dhacay, November 30-keeda dib baa looga dhacay, December 28-keeda dib baa looga dhacay. Haddana waxaa la wadaa in bishaan ay dhacdo. Runtii taasna mas-uuliyadeeda isagaa qaadaya, hoggaanka qaadaya. Maxaa yeelay ummadda haddaad wax u ballan qaado oo aad ballan la gasho waa inaad fuliso. Sidaas darteed madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, xukuumadihii la soo dhaafay iyo oo dhanba iyo tan ugu dambeysa, waxaan aaminsanahay hawshaas inay ka gaabiyeen ayna ku fashilmeen. Waxaan rabaa oo kale inaan u hambalyeeyo xildhibaanada sharafta leh oo doraad lagu dhaariyey, shalayna qabtay kalfadhigii ugu horreeyey. Dhaartii ay mareen waxa weeye dhaarta dastuurka inay ilaalinayaan, inay difaacayaan danta dalka iyo dadka. Meeshiyaasna waxaa ugu dhaganaa boor weyn oo lahaa xildhibaanadu waa codka shacabweynaha Soomaaliyeed. Shalay kalfadhigii dhacay oo koowaad way ka turjuntay inay xildhibaanadu ay ilaalinayaan danta dalka iyo dadka. Markii ay dib u dhigeen miisaaniyaddii 3 bilood ahaa loo keenay, iyagoo lahaa miisaaniyaddaas ma dhamma, maxaa yeelay waxay sugayeen dowladdu waqtigeed markay dhammaato ama sanadka waqtigu dhammaado miisaaniyadda waxaa la rabaa xisaab celin la keeno. Xisaab celintaasna waxaan ognahay muddo 8 bilood ah inaan mushahar la qaadan, xildhibaanadu mushahar aan la siinin, ciidamada qalabka sida aan mushahar la siinin, iyo shaqaalaha rayidkaba. Marka iyadoon taas dhammaystirmin, mid kale lama geli karo. Marka runtii taas waxaan oran karaa inay ahayd xildhibaanadan inay u taagan yihiin isbeddel, ay doonayaan inaysan ku shaqeyn sidii dowladdii 4 sano soo jirtay oo hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku meel gaar u sii hayo, inaan saas lagu socon karin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyeynayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan marun aan xasuusnaano iyada naftigeeda xildhibaanadii ku dhintay oo ay shabaab ku laayeen oo 19 ah, iyaga naftigoodu runtii si xaq daraah iyo u dhinteen. Waxaan aaminsanahay in la dayacay, oo haddii dowladdu ay siin lahayd waxay u baahnaayeen sida ammaankooda in la sugo inaysan dhici lahayn. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somalia TV, Muqdisho.